anu sidan ma dul qaadan karo waxay ku gubeen adeer waxana la lama oran karo tan yar kibirsana wax ku istaagay u baahant kala aamu soo soo gala guriga naga galno lahaynine aajo soo duu wuxuu ma diyaarad ma nimooday aagaha kun cunay fadhi kareemay sidee taamkayga la tagaade gabadheedi orodo gabdhaha la shaqeey meel madayqdo wayna hooyo manqasha warwa maxay daacadan anagu dul furtay oo dadkii la shaqeeyna macayb ay noqotay aniga waligay baa la shaqeyn jiray oo farihi baan jajabay nafta naga sii baxaysa iska dhinta dawa caadiye ee gabdhaha maada iska xageen nooga habaareysa wiilkeegi gabadhani ma wanaagsana hal talaabo waxaan u jiraa furin sida wasiirinta u qaada neefta saddex darqadood badulaca ku qaado gala qalkan inuu ku cajabiyaan u malaynaya sifi aanba samaysan hadda laga bilaabo waxaan ay xur taye biskilo waan u dhameeyay maxaad sameysay maaniga haaji oo waliba wad soo indhaadag tahay wiilkaygi maxaa jira gabadhan waa gacan ku dhiigle aa lama jiri haaskaygi saddexaad cid dishay waa iyada haaji haay ka siida kuuse dhabarkayga toogatay adeer haay qaylada naga daa yaray ord gurigii hooyada tag gabadhaydi kuuse masaasaad ahay saaxib ma gacan ku dhiigla tahay waa gacan ku dhiigle ma been tayba laakin maxaa saa sameysay jacaylkaaga dartii baan u dilay jacayla waa ku cunaa aniga gabadhan waan ka maseeray sida daraadeedna waan dilay maseero ma waxba dishaa wiilkaygii laba xas oo keliya ku haray wax wanaagsanna ku hadal ilaa iminka waan aamini lahayahay waxaan dhacaya runta ma rabtaa aniga waxaan ahay gacan ku dhiigle waxaas oo dhanna adiga dartaaba u sameysay wiilkaygii cabsi saa'ida ay haysa wallahi way fariid wiilkaygii ma saa soo dhanba maxaa jecla wayaan qosol maaha wallaahi hal talaabo waxaan u jiraa furin wiilkaygi saas ha dhihin hooyo qof dhan oo nool oo aniga xaaskayga ahbay dishee haaji imika wax walba oo indhamaynaystaji barqad keliya ku hadhay allabaa mahadle waxaan bayta dhuqada saaxib ugu dambaynaga maa tegin waynu wada joogaynaa gabdhaayga xaaji ugu cadhasiyay dhaqaaqa saaxib orodoo adeega noo doon wiilkaygi si degan uu fikir naftu waxay leedahay keligaa noolow war maxaa kaa khaldan iga raali noqon yarta wax xunoo bilaa dhaqana walaalo ma casnaan qabtaa ha walaal mahadsani wiilkayga adigoo keliyan ku haystaa isma ilaali hooyo maxaad iigu dhali weyday walaal garabkayga taagnaada wax walba waa qadar kaa leh waa runta keligay baan ahay waanan ahaan doonaa alla saaxiib booliis fur albaabka booliiska u banay albaabka maxamed dayr talaye waxaad ii ogolaatay inaan gabadhan baadho teerma sagaal xag u baadhaya bulbaad waayahay bacdan iyo dhiib waayahay waxani waa maxay anu waxaan ma garanayo waa sunay maxaad ku filaysay sunta suntan waa tii dadka cuntada loogu darayay oo maanaad rabti inaad disho xaaji aamin anu waxaan ma garanayo saaxiib runta iska sheeg haynabina waxaan ma garanaye waxaad soo socotaba inaad dishaad go'aansatay xaaji anu maxaan kaa dilayaa ii sheeg igu daa arrintan askaraana helnaye indhahaagu ha shaqeeyaan waayahay waxaan maxaad ku filaysay wiilkaygi gabadhani waa miskin ee wax kala jira saaxiib orodo adeega aniguba miskiin baan ahay oo waa tin lii dilayo xaaji aamin na aamus xaajigeygaad rabti inaad dishee saaxiib adigana masaasaa tiray bes iga dhe gurigana iiga bax wiilkaygii masaasaad ku eriday haa maama anigay dili gaadhay waad khaldan tahay wiilkaygii ma khaldani gabadhan anigay dili rabtay ooy xaajigeygii inay wax iga soo gaaraa ma rabo filin noocyaad jilaysa adu wiilkaygii saan u jeedo reerkan waxbaa qasaya hooyo iminka sheekad isku dhanti maama adi ma shaki baa ku haystaa wiilkayga afar xaas buu qabay iminkana adigoo keliya ku qabaa taa micnaheedu ma waxaad leedahay kuusen baa waxaan ka dambaysaa wiilkaygii waxbaa khaldan xaaji anu maskiin baan ahay dee baradho anu waan ku oga inaad maskiin tahay wiilkaygii kaftanka joj hooyo stetch gabadhana waa gabadh wanaagsan anigaan kaa hubaa keligaa baan rabaa inaan kula hadlo naga gal waayahay gurigaadu ani haddaad wax iga sheegtaan waan xanaaqayaa wax kugu qarsoon baa jira allamay xaaji waan iska hadlooyaa wiilkaygii dareenkaagu ha shaqeeyo hooyo weli kuusay baad ku gafaysaa wiilkaygii gabadhani lama wanaagsana weligaaba sidaa odhan jirtay maamo is-ilaali intaad is-ilaalin karayso shaqadan ka gaadhaya aragti dambe waxiisa leh islaantani waa inaan u dhammeeyaa hohoy isqawoji
وكادي هويو محاكسو علي ويلكي ما انتهم بدقلي اوهي هاي قصو الرقي يدب عبتان كاس قبوتشي هويا معان هو نفطي قبوتش مهد سند مامو الله مايا اي ماذا عادي هن شرابكم حادو ضادي نيسا شرابكم حادو ضادي سي شرابكم وابلا سنكر عمر كام يلا ضادي دب ملاني قامت كلكو صاشب يا حاج ارد عبتان كلو صاشب سيو حكايهن مقرني لخ ورع الصب اقرني هو ويلكي يلعب عبتانك معانا فرحان باسمية ما شاء الله ودي فرحان يري يري كوسكوس انشه سو ما ارقتي يانا كاعنا الى شو فرحان نما عنتها كوسة بيس مربتا ها حاجي افرتا بوربورا صوتر وي فرايس كده ايو عمنا دخاضه والله انا كاقن قنيني ويلكي وقتك الى شو نبت قليها باي باي حاجي هوي شراب كم بانكو كينا قبضة إذا شراب ما بهني هوي شراب كم عان واي والله بلاده كنوا أفتح وايه ماما أنا قم عبي هذا قعب أنا كنوا ما بهني نبضي وساق الهوي فارح حيجي هوي ذي معاني برردو حاجة أنا ما لين كستم ما قعب أي بحس ما قع كان كوه يا ذي برردو إلا إبا كوكو دارش كذا ويل كيجي ما أنت ورد ولا عدين الساعة سبب توه ما أنت سفي عمن وعلي ذي حاجة هوي ذي جعلي أو ما دور تبع ها حاجة لعنة ويجي حضي ما أنت لا تبي بنتي ويني أرنت وحكر دمامو ويل كيجي أنا كوسي محك الدنيا كوسي هوي محك الدنيا الساعة وحكر كوه هريدي ومحي مركا انتي يعني قاضي بفوق ايه توري قاعد انا ادر هذا بس اضو والانتي هنو والين بانتي بعد دي حاجي ما اضيقو اي افرني كو قاضي كروايين بيهو يدي كو قاضي ها حاجي دي اندو ادكا ويلكي قوري قنا اما انا كبحي اما كو سيبا كبحي او كاذي اللي بدي نبا وحبال او ما كاذي نيور كعاد كاد هو ياضيق واضي بشي كو سينا واني حاس كيغا وشيك حاجي لكن قبر داني وامس منا وناكسنا هو يكو سيما بلادن با ها حاجي ايام بلادن اي سي يو بيبي ويلكي وحقو اصو هو اللي بدي نما مرة بينا نوايو سيدا صداني يقو ويدي ها حاجي سكتا كوري عم بروي واني هو يدي ويلكي قبر دان سكفا صح ماما ميل هنقار بي قر حسايدة وعمالي هي مركا هابين كي مركا تسيحان السهور دمع عم بتقليسا ويلكي قبر كلابا واي ميسك حقا هذا نقطاني وعم برا نكو هستا عم برا it's not easy ها تشوك تايدو لكن عني قابا حيا هو يهداد بحثا ديكو كو معفيني ويلكي اقنا ميل عند لابد كرر غاقوي هو يهدي بساس تا اسكبا تشوك عدونا عم برا it's not easy واي هيا مان كان عنكو ذا تشوكنو meeshan maxaad ka soo doontay maxmed deeq anigii yamar labaad laakiin saaka macruus baad ahayd libiskayga had iyo laba wax ka dhay kama helin laakiin meeshan maxaad ka sameeyneysaa waqti dhow baad ogaan doontaa ee samirka badi nin waalano libisna gurigaaga iska soo galay ilaa waa cajiib marwadeeda cusub taliye u kaadi muhiimadeeda u timid imi kaad ogaatay laakiin maxaad la cabaadsa hooyo ninkan muxuu ka doonayaa wiilkayga waa ninkay guursan lahaa ama guursada ameenkaaga dunida haysiga baxo waynu sameeyneynaa wiilkayga badbaad waxaad bloogaynaad wax iga qariso waxaad iga qarnaysiin bi kan ogaaday wax walba waqtigooda la gaaray hooyo aniga haddii aad jeceshahay aniga la joog wiilkayga wax walba waa qadarka alle hooyo adigoo aniga dhalay ayuu nin askari iska ka guursanay kan oo waliba cadawgeyga ah afow markii uu naga guuleystay maxaad si qalqalloocinaysaa adoo laga bilaabo taliye odhan meesid adeer waa inaad tiraahdo askari baan kugu yeedhay adeer lahayn ama taqsnat isi yar baan ahay waa waqtigii loo baahnaa hooyo masaasada iga tagtay wiilkayga halka loo banaani ma jiro hooyo nin taajir baa ku yimid ha ka laba labayn lacagtu waa wax kasta boqoradaydi jaran jarta makaas u dajiya hooyaday cagayn leedahay ayar soo deg maamo way hay adigu xoogay wad tuuroonis laakiin koob kafee markad qac ka siiseen dhaa ku furmay aniga khalad bay u tina noocaga kala la hadlo waxa ku diidinad odayaashu sheekayso wiilkaygi kun jeer qosol maalintaada laakiin ma dacafisay dammaantiin waa inaad location kan si fiican u ilaalisaan hey yarka adna khiyaariga iskaga noolo hey ina ka weynow wiilkayga silaale gabadhaan iska ilaali taas wada goobta maama macan waxba ka warwareen haaj noloshaas taawo anagana tan ku noolnahay fiiri ilaa inadigu macan jecel baad ahayd yaray nolosha macaan iyo qaraar baa isku jirtaa waa inoo yimid markaad soo laabato barado guriga naga sii habe
ما أضيقي با ها ما حانكا عاوي يا والو شالي مرودة ذن حامان تنوال البادل هذي وقت ياساسا إيها الله يابي وانكو بقايا مانيقا ها ولي بچبا لقول لدي معسيني حي كالي وصوبرني محاجرة لقي هايقا يرا ماهي والال لقي هايق واديكو كريسي هنا حبال قطروين باتكو سوغان تاي كوسي وينن دبقالكو سمينا حد نمو كوسي برتادة تاقنو وانيقان حد كوي مني انتاك سوغل انت هاگان سفی عنو گو های وانو چی ده آیر سعاده با علی موالن ده شقه جوجی بایه ایس بوبسی ایس بوبسی واد شقی ستای هالا عکتا انت وحای کالای اح قد حبای گشو وحسن رو واضی گنیو محمد دیق هده دگه کبویا لان و ایند محمد دیق و دمیسا محمد دیق و دبیانیگا ایو ایند دادگو دمیسا سفی عن باکو مقلی اکوسی حاين تنك صادنتي بو جايجا بمان تن صلابة يا أنا جو ما كشقة يستا كشقة يسهاي سدا ورخصة بدن لبوليس كي جوا أنا جا شوك يا رهن أوكراني جوا لجا قطن بيها محمد دق محن سمينا وكان يد دتش وحنا جو ما سمين كران ما حد سلوا الوالسان هذان أدي جا شركة تورويه وحاس أفكار غير هذاي ما واحد سلاد هاي قف بد كي ود بدنتي مرو أنا جو نكر مورد ميا واحد دي لكريسان هبا يراتي متشتو ودمه على إستك إسكت أنا جي دلا وك هذه قصة وحكايه ليش أنا نيجي أمر كارك يعني أنا جيت لا كذا وكذا أنا قلنا نسني رح نروح مبهم حمد يا خوين لي دلا يقرأ لنا قول خلاص كان حق علي وحنا ردينا كوسك تام بيسومن بلينين لكن هذا قول هذا قول تام بيتك بدر ونكسن كرد حبطة الله مايا محمد كعون كبرية يضا نمحي قصمينا بحاد سوق إسا يضا نراعي إذا وقو رخصة بدلا ميشو وعرر بوليس كوي نو سودويهين برتي تاقن تينا كدقاقنا محمد كمساساي مكيقا قد إمتاي لبضا بناعكا كلمرا وي نو دماتاي شيت مكانا دير كوو هابا وي قد إمرابا أمبلا سيدا وقو رخصة بدلا ميشو وحول بويد ما ذين نيد دتشو عاف ما ذي كل كيس مرة بعينه يسون ولا ذا وح كنوردن مرة بعنو خلت كوردن أنا قال أنا قمر كورميشن كاني ليشان وحنا كانينا تسكوسين كبر حنتهاي وحنا لفيلين بعد عاي كلية وحنا سجنا وقدر كالله محمد تقوى ويل ونكسن وان كل أوجه هاي مداس محمد تقوى كبري يا ساكع نيد دتشو